الله شرقريو وحويه وارها لقرين كو سعطا دوجة جبوتي يدلقة جبوتي وي الله شرقريو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آد بين سلام بيا لنيرتا كو جرتال كان وليبا قارهان غير سوى ماريلان يرير جبوتي آد بين سلام بيا لمانتين وولالكن لياس اقا سبرعو een niyo braa bulshada waxa qabsaday video waxa qabsaday anigu aan soo duubay markii horaan oo video aan duubay video gaas baan kaga hadlayay dawladda Jabuuti aan kaga hadlayay video gaas wuxuu gaaray meelo badan buu gaaray oo khaldan buu gaaray waxa noqotay in dad waaweyn ay isku maagaan ay isku caayaan buu een waxa la qurux badnaatay markii aniga dadkaygu la soo hadleen waliba gaar ahaan family-geyga aan aad iyo aad u jecelahay ay la soo hadleen ana ka oosadeen dadkan caayay inaan raali geliyo dadkan caayay inaan raali geliyo shalay toolaxinayaan idin ku caayay dareer Jabuuti baan maanta idin ku soo fadhiistay idin raali gelinay halay raali noqdo reer Jabuuti meel kasta aad joogtiin halay raali noqdo anagu dad baan isu haysanay gor allaale gor aan soo galayba garan meeno gorigaano Jabuuti dal dhex taagan baan sarkayba gori baan sitay xuduudan joogay dad baan isu haysanay dad baan islaynaynay dad baan dul isku haysanay iyo dal iyo dowlad isku haysana reer Soomaaliya la yiraahdo dagaalkii baan la soo galay dagaalkii baan isku soo jeednay anagoo Jabuuti dhex joogan oo qoriga sitoo mar soo aragnay oo reer Jabuuti maageena oo aayn reer Jabuuti waan ka qaldanay in dowlad gooniya tihiin waxba isku ma haysano dul isku ma haysano alaan isku ma haysano wax allaale waxaan isku haysanaa ma jirto wax allaale waxaan isku haysanaa ma jirto ninka raggaana waxa weeye waa ninka weeye khaladkiisa qaata dadka soo war fadhiistiila war hal noqdo een videogu waxaan soo duubaa ugu tala galay reer Jabuuti meel kasta ay joogan in la gaarsiiyo dadka reer Jabuuti aan caayay waayo reer Jabuuti nama caayaan reer Jabuuti nama caayaan nin kaliya ta oo reer Jabuuti oo nacaaya oo braa bulshada noo soo fadhiista ama dowladeeda caaya ama dalkayga caaya ama dhibaato nagu sameeyaa ma jiro haddii gar ilaahay taqaan gar ilaahay baa la hortagaa gar ilaahay baa la hortagaa intaad nooshay baa qofka aad ka qaldantahay lagu dhaay garaal loo mid yar baa arkay oo daciif oo maan gaabo halkan soo qoray Ilyas iga isbruuc miyey lagu soo anjabay aniga magacaagu wali Ilyas iga isbruuc nin loo soo anjabay anigu miyey anigu nin loo soo anjabay miyey anigu waan ahay nin ku dhaqaaqa ama ku kaca maskaxdiisa iyo maankiisa wuxuu ku dhaqaaqa alla shargariye dareer Soomaaliland qofkii jecel aniga sharaftayda wanaageyga sharaftayda alla shargariye
qofkii jecel wanaageyga iyo sharaftayda iyo somaliland sharafteyda alla shargariya fiidyowga waayo dowladda jabuuti waxaan isku haysanaa ma jirto baraha bulshada inooma soo fadhiistaan oo inooma maagaan baraha bulshada ina kama caayaan xag iskuma haysanno alan iskuma haysanno lacag iskuma lihiin waxaan isku leynay ma jirto reer jabuuti waanu ka khaldannay khaladkan aniga ale anoo ilyaas iga subruucaaba khaladka qaatay madaxaana khaladka saartay raali noqda alla shargarey alla shargareeyo aa loo geeyo dhammaan reer jabuutigaa shalay lahaa aa loo gaadhsiiyo caydan caayayo gaadhsii maanta samaanta iyo wanaagan wadowda gaadhsii samaanta iyo wanaagga iyo khayrkan wado gaadhsii reer jabuuti gaadhsii inashala wanagi kulaa cayda iyo aflagaadada aan dadka reer jabuuti ayna caayin aan kulaa gaadhsii wadii gaadhsiinayo loo sordaye deemigala gaadhsii khayrka iyo wanaagga khayrka iyo wanaagga gaadhsii reer somalilan oo idinkana dadkii caayay reer jabuuti afkiin aan ku hadlayaa reer jabuuti waxaynu ku caaynayba ma jirtaba isku dal ma nihin isku dowlad ma nihin xad iskuma haysanno waxaan isku haysanaa ma jirto xadkeennu waa ammaan laba cali kama wada hadasho jabuuti waxaan ku doontay waa khalad weeye jabuuti waxaan ku doontay aan ku maagay waa khalad dhallinyaraanay qaaday dhallinyaraanay qaaday reer jabuutiyow shalay tolo xiniyaan idinku caayay aan idinku maagay ayaan maantan idinku soo horfadhiistay xiniyaan shalay idinku caayay aan idinku maagayey iyo caqligan shalay idinku caayay maantan idinku dhaliyay inaan idin soo horfadhiisto maantana inaan idin soo horfadhiisto aan idin raali geliyo aan dhaar raali noqdo baqaldame wey leahay baqaldame wey leahay raali noqdo dadkan anagu saysano aan ismaagayno aan baraha bulshada aan isku haysanaa waa dowladda soomaaliya haddaanu isqabsanay haddaan ismaagno annaga inoo taallaa waxaan isku haysanaa waxa weeye waxnaga dhexeeya dhul baa naga dhexeeya xad baan wada leenahay dad midoobay baan nahay oo ismaagay oo dana dib isku soo noqday oo dana ishaysta baanu nahay arrimahaygu aad bay u fara badan yihin arrimahaygu aad iyo aad iyo aad bay u fara badan yihin dowladda soomaaliya iyo reer somaliland arrimahoodu aad bay u fara badan yihin waanu ka hadli doonaa waanu sii wadi doonaa difaacidda dalkayga iyo qarankayga waanu sii wadi doonaa waxaanu joojinayna maaha waxaanu qof u daba fadhiisanayno aanu leynay haduu ladinkii leeyahay waxaanu ku daba fadhiisanaynaa dalkayga inaad daysid maaha dalkayga cidda caayaysa iyo cidda maagaysa ilaa intay joogto dunida ku nooshay waanu caayayna waanu maagayna oo dalkayga waanu difaacanayna reer jabuuti idinkuna saan dalkayga u difaacanayno anu dalkayga aan u difaacanayo baad idinkun dalkiina dee u difaacateen ayadada caydeen anugu waxba ma arko ayadada caydeen anugu waxba ma arka aad soo caydeen waayo waxaan kuu arkay anu maskaxdayda markan dib anu kaashaday waxaan kuu arkay qof dalkiisa difaacanaya sidan aanba dalkayga u difaacdo markay dadkan ishaysanay reer soomaaliya ay dalkayga soo caayaan dalkayga ay soo aflagaadeeyaan aan ugu cadhoodo aan dalkayga u difaaco saasoo kale un baad adna dalkaaga aad u difaacaysa laakiin cayad aniga caayaysi maaha bikowsi ma taqaanid sababtu ay ma taqaanid anna kuma aqaano waxaas ugan keentay waxa weeye waa aflagaadada afkayga daga soo baxday nama maagtiin nama cayidiin daciisa raali noqda iyo jabuutowga hadalkaba aan soo koobnay raali noqda waxaanu diyaar unay xeerka ciise inaad noo baadhiin oo raaligelinta iyo raaligelinta wuxuu ka qabada xeerka ciisu inaad nagu qaadiin xeerka ciise inaad ku qaadiin raali noqda meel kasta aad joogtiin waxaan leeyahay raali noqda fiidiyogana la gaadhsiiyo dad walaalaa bay nahay dhul bayn wada degnaa inay yaabtigii bay nahay dad badan oo reer somalilana ayaa jabuuti degan sharaf bay ku degan yihiin dad badan oo reer jabuutiya somalilan degan sharaf bay ku degan yihiin raali noqda raali noqda wax allaale waxaan isku haysanaa ma jirto waxaan isku haysanaa ma jirto xuduud baa inaka dhahaysa nama maagtiin baraha bulshada nama soo fadhiistin nama caydiin dowladeeda ma cabaaraysiin hawlihiinaa iska wadataan hawlihiinaa iska wadataan markaa haddaan idigu gafay rag iyo dumarba waayeel iyo caruur waxaan leeyahay raali noqda meel kasto aad joogtin raali noqda waayo haddii khaladka ninka bilaabay waa aniga khaladka ninka bilaabay waa aniga weliyaasaga isburco haddii aanan halkan usoo fadhiisan inaan raali geliyo
kulli ma garanayo qofka oo dad Reeli gelinay kulli ma garanayo qofka oo dad Reeli gelinay hadana anigu weyn soo fadhiisan ana soo go'aansan anigu inaan Reeli geliyo dadkiidi maagayay idin caayay anigu weyn Reeli geliyo maadaama waa dhibaatadan anigu aan bilaabay hali noqda dad walaalaabay unahay dad dhul wada degayn unahay Allah shargareeyo loo geeyo dhamaan dad in dawladda reer Jabuuti meel kasto ay joogaan loo geeyo meel kasto ay joogaan loo geeyo anuu ninka geesiga iyo ninka libaaxa waxaan u qaanaa ninka khaladkiisa qirta ninka geesiga waa ninka khaladkiisa qirta weey dad libaax ma qashid waa ninka khaladkiisa qirta weey ee qof uu ku khaldamay oo hadduu leedinki leeyahay aan waxba aan u geysan Reeli geliyo aniga weeyo daraal noqdo aan iso xaalka ugu weyn aan bixino waxa kamida ama hadiyada ugu weyn aan bixino waxa kamida libaaxyada libaax uru wadna gaaysan saddex kalena way soo rarray libaax uru wadna gaaysan saddex kalena kaagta isbuuca dambe diyaaradda ugu horeysa waanu khaldanay bartan waxaan ka raali gelinayaa dhamaan haweenka shacabka reer Jabuuti meel kasto ay joogaan haweenka gaar ahaan waxaan la yiraahdaa raali noqda khaladkan idiin geystay iyo khaladkii dadkii kale aan wada soconay aan isku gruubkayn ay idiin geysteen raali noqda meel kasto reer Jabuuti ayada aniga soo caydeen aniga waxba ay ka raali gelinna waayo anaa sababsaday idinku waxba ay ku sameen guryihiina iska fadhiya TV-yadiina iska daawanaya musalsalkiina daawanaya baan musalsalkiina u soo galo musalsalkiina ma ka khaliyay musalsalkiina daawanaysan baan ka khaliyay dawinka live soo wada galay qoriga dhiga talo uculka joojiya iska daawada filimaantiini qoriga ala dhigo en ana qoriga waan dhigay waan tiiriyay qoriga waan tiiriyay insha Allah bismillaahi kariim waxaan ilaahay ka baryayaa inaad igraali gelisiin baan ilaahay ka jecelahay en haa wardadka wala Reeli geliya de ayn yar dinaar idinkuna idin maydun qabano maydun warun war Jabuuti baas kuma haysano ana waxaan moodayay dagaalkii inaan wado baan moodayay dowladin kale iyo dadkii xadkan isku haysanay xuduudan isku haysanay en dadkiina maagay dadkiina caayay dadkiina en dowladin kale lahaa Soomaaliland wax jirta ma aha ayaan moodayo qorigoon ku dhimeeyay Jabuuti xitaa midba kama reebinba midba ka mardan boo markii qorigii baddeer u dhamaadayba Nadir Axmedey walaalo en raali noqdo walaalo ka bax miyad markii nacaysi meel sarqaansanayd ee caadi bana sidaa iminkan ku raali gelinayo en baanaha haddana markan ku caayay sarqaansanaa daro sarqaansan baan ku raali gelin leh anoo caadi ah dadku raali gelin lahayn ilaa fahmayna markaas anoo sarqaansan baan ku raali gelin leh intana anoo sarqaansan hadan ku caayay anoo sarqaansan oo cirka marayo ilaahay maadi marayaan dadku raali gelin leh waalamba ayaan ku raali gelin leh laakiin miyirkayga iyo maankayga iyo aqligayga jooga ayaan idigu gafi laakiin raali noqday aad baan ku salaamayaa Cabdiqani Haajiga Oktoobar abwaankayga weynaa wuxuu ka mid yahay Cabdiqani Haajiga Oktoobar waa abwaankayga weyn abwaanada ku faano ee reer Burco wuxuu ka mid yahay dadkii la soo hadlay ila soo xiriiray ee guuri Ilyas oo reer Jabuuti weyn ku gaftay waad ku qaldantay reer Jabuuti hoos kuma haysano en dowlad gooniye weeye had bay leeyihiin calan gooniye leeyihiin waad ku qaldantay weel Reeli geli magaaladeena Burco ay ka soo jeednaa magaceedii sharafteedii iyo karaamadeedii dib u soo celin dowliga Reeli geli halno waraala shargareeyo meel ka sala geeyo abu wanni maay walaal Nadiira saari ma yadda Nadiira caayda daada ma saariyo Nadiira inay Nadiira xoogaa caaydaan rabaa xoogaa dambay si caaydo een marka waa fiican ama qurux badan qofkii inuu aqligiisa la soo kaashado waayo Jabuuti balaha bulshada qof naga caayay ma arag qof reer Jabuutiyana oo nacaaya oo namaaga oo reer Soomaaliland maago oo nacaaya wali ma arag
reer Jabuuti waa dad fiican, sharaf baan kuwada noolahay, laba daro jaar aan nahay. Raali noqda reer Jabuuti oo raali noqda, laba kun oo jeer raali noqda, laba kun oo jeer raali noqda. War Faysal oo naga tag, adigu waxba naga raali ahaanay, adigu maxaa naga raali ahaatay, adigu waatay. Soo naga inagu sodan sagaasha ka badda naga soo warbaxay, adigu life baan doosoo gashid, adigu maanta soo caydi. Haa haa, war qof kasta oo reer Soomaali laanow waxaan leeyahay oo aniga taageersan oo taageerayaashada ka mid ah oo hiil iyo hoobe ila garab taagan oo reer Soomaali laana. Shalay reer Jabuuti markan caayay idin kale mujaahid baa tahay mujaahid ku rogmo, ku rogmo libaax baa tahay mujaahid, war buufi mujaahid ku rid xabadda, ku rid waan ku riday, daba waan ku dhameeyey, daba xabadiya daba waxaan iga rabaa. Maanta waaniga reer Jabuuti raali geliyey, waxaan rabaa idinkuna caalamka Jabuuti inaad qof kasta oo reer Soomaali laana aad soo saartid profilekaaga, aad xaal uga dhigtid iyo raali gelin aad uga raali aad uga dhigtid. Okay, oo kusoo qabanaya waayo walaashay, bal isugaantan baa tiri waxaan rabaa inaan walaal ku sii celi qoraal dambe ii soo qor walaal, waa ku dhiibaya walaal. Haa, warqalad waa dhacaa. Lakilukiyey kulaa laba wajiile, uma waxaa rabtaa marka inaan sii siraadmo, aan sii holco, oo dadka aan waxbay ku samayn, in masaakiinta aan haryahabeen caayo. Oo dee ila miminka wakaas dad iska fadhiyo iminka maamooyin baan baraha bulshada aan soo geliyay caayay. Waa khalad inaan maamooyin aan ku gafo aan maago, kolley aan war dumar macaayo. Anigu dumarka reer Jabuuti meel kasta ay joogaan iminkana waan ku soo celinayaa, fideyogu iyadoo horena way ku jirtaa, idan macaayin dee dumarka dee reer Jabuuti. Anigu dowladdiina wax ka sheega, dowladdiina ayaan anigu wax ka sheega. Idinku laakiin way soo caydeen, wax kasta waad igu soo tiraadeen, laakiin waxaas oo dhan anigu idinma lihi deeg raali geliyay. Anaa naftayda xaal siinaya, naftayda anaa raali gelinaya, raali noqda. Alla raali noqda waar iidib iid automobilka, raali noqda, raali noqda meel kasta aad joogaan, aad ugeeya ugeeya aloo shargareeyo, aloo shargareeyo shalayba markaan caayinay dadka masaakiinta udinkii daloo sacarareeya demigana ugeeya. Ah, baraha bulshada, baraha bulshada waxaan ku soo kordhinaynaa, baraha bulshada waxaan ku soo kordhinaynaa dadku inay israali geliyaan oo iscafiyaan oo soor fadhiistaan. War isoo qaban daadugu nadiiray walaal, ma garanaya adigu waxaad rabtid de nadiiray, nadiiray waxaan hadalkan ku hadlaynaa xaguu kaa dhaafaya nadiiray, nadiiray adigu ma tid, adigu reer Jabuuti ma tid, adigu adigu nadiiray, nadiiray adigu adigu reer Jabuuti ma tid. Ah, war isugu hadirna war isugu fasaxa. Dadka reer Jabuutiga caadiga oo kuwana dhageysanaya weeye, dadka reer Jabuutiga caadiga oo kuwana dhageysanaya, kuwana dhageysanaya oo kuwa raalida qaad. Alo, raali noqdo, raali noqda, raali noqda meel kasta aad joogtiin reer Jabuuti, raali noqda. Alo, raali noqdo. Wareedhe dibel naga jooga qadaad weynagi de salaadba maalin ba la tukadaay, xaggaad idinku jamacaad wadaan waa nuuxma iyo nagu dabaqabadanyo naga jooga de qadaad weynay yaro jooga dar yaro jooga yaro jooga ilaydin de idinka waan soo haysanaa oo duwayn sidii idinka waan soo haysanaa ilaa aad Soomaali laanaad ka goodiin oo Soomaalina ictiraaf hesho maahaane idinka de isteen maynu inagoo godka isla gelaynaa soo idinka idinkuna sii deyn lahaa idinkuna haystaa. Idinka soo kuwa naaysta Jabuutina ma haysta dee, Jabuutina ma haysato, Jabuuti annagaa ku gafnay annaga afka la galay Jabuuti. Idinku waxaa laidinka rabaa qadaad weynay inaad baraha bulshada soo fadhiisatiin oo Soomaaliland xaal siisiin oo aad raali gelisiin. Islaamihiina iyo odayaashiina waa weyna caayaya Soomaaliland inay raali geliyaan oo aniga ku waana qaataan ilaanaha nin yare ina aniga ku waana qaataan waya dabca sariya maamalyuun iyo iyo baalkii iyo daar caas iyo dadka soo hor fadhiista maad baqaysaan. Af Soomaaliga shalay ku caayisay maad ku ammaani karaynin kiyuun xagga kale dowro canshaladu waa laba dacaalde, marna dacal wanaagsan badu udaaraysa marna dacal xunde
waad daawanaysaa maamulaya kulay een dabac sare oo daawanaysaa imaam maliyoon labadina oo daawanaysaan soo fadhiista bara bulshada oo Soomaaliland raali galiye hadii kala Soomaaliland hadaa raali gali weydiin Soomaaliland hadaa raali gali weydiin habad halkii bay deeno taagan tii labadina halkii bay noo taagan ta war soo kaxay dadkaad weynay soo kaxay hadii odayaashina ay islaamiina naayada soo kaxay ana soo fadhiisi hadanak ana raali galiyaan annaga meenaga aqal liitana annaga bisay weenaga yaryari weenaga waaweyn be weenaga waaweyn cirreey leeyihiin waxa intaanu garanay agartaan intaanu garanay agartaan ay dadkan waxba nagu sameeyeen aan raali galinay aan raali galiyeen yar maayo soo qabtay anuu raali galin baan wadaa dadku raali galin baad wadaa horta saatiin isoo qabta wallahi inuu dadka wallahi yaabisan maxay soo qabtaa dee anuu raali galin baan wadaa dacaw aan dadkan maagay dadku dadkan maad maagteen Ibtay, Jabuuti, dalkayga Yadayda bilan, Jabuuti, dalkayga Waa soo qabanaya oo soo qabanaya dhamaantii ala sargareeyo ala sargareeyo ala gaarsiiyo reer Jabuuti meel kasta ay joogeen Jabuuti waxa ay ku sameysay dadan maay reer Soomaali wax alaale waxaan ku sameysay ma jirto waan ku qaldanay reer Jabuuti raali noqdo meel kasta aad joogtiin raali noqdo ala gaarsiin filo reer Jabuuti taadu weyn halkee ni baad ino taagnaan ay leeyeen dadku tiran raali gelinaysiin adoon isin raali noqdo abraa bulshada soo fadhiisiin ku wala wala walan deen ku Allah sharagray Allah sharagray Chabuuti hor markaga chalil ba mahad u yashay madhda jirsa amalle dowlad samba cidelle jeesitan taaysele oo shacabka shacba amnalle ali ilmiye oo gabadh heer Jabuuti ah lagu qoraysay waxa ka hadlaysaa oo Ahmed ni wanaheen ma dumar kuma xana alka dumar kuma ku adagii Allah sargareeyo Allah sargareeyo Allah sargareeyo ala gaarsiyo dhamaan dadka jecel Soomaaliland sharafteeda yaani karamada sharafteeda gaarsiye dadkiin ku qaldamay aan maagay aan ku kibray ala gaarsiyo halu noqdo walaal meel kasta oo joogid reer Jabuuti raali noqdo afka shalay ku caayeen ku maagay baan guraal gelinayna marka maskaxda ay soo qaashay markii dadku waaweyn ay la hadleen markii gaar ahaan family uu dheer hadlay ee leey ku war Jabuuti duu Ahmed dadku ma aysan wax ku sii Jabuuti dalkayga ay soo ku ciyaaraba niyo nu taa waxa ciyaaraba caaw ma taa sawo taw aad yaabni saamiya mar labaad mar saddexaad baan saamiya en ninka ragga waniga khaladkiisa qirtay weeyey reer Jabuuti adeenay reer Soomaaliland Reer Jabuuti hadayna reer Soomaaliland reer Jabuuti waxay nagu sameeyeen ma jirto waxay nagu sameeyeen ma jirto reer Jabuuti dawlad iskuma haysano dul iskuma haysano waxba iskuma haysano calan gooni ay leeyeen ee Jabuuti reer Jabuuti xaal qaata waxaan ku qaldanay aniga iyo dhalinyartii bandeed ee reer Soomaaliland baraha bulshada ay idin soo marinaysay
يا فلقاتو وحلين رالي نوقدا كل بيدك ونعايسين يدك كنت نبي دعاينين تاسكو تورا سيران سيرو سيران سيرو ما كعيارنا سيران سيرو ما كعيارنا بضع صب بلا بالنا على رالي نوقدو قدادويني يدك كنت انا سورا هلك ليه قدادويني نكون سايسنا دولكي ما سايسنا دولكي نكو شي وين بدنا يمك عيرك نغيسين هو دي نغيسين اذا كان واه يا بدك قدادويني رمات ما صدينا ان سو ما غنودي انك كودين dulkeen kuma rumayne dulkeen kuma rumayne waxa ay dulka dadku qarnaqsanne irgaan degaysi marka saay idinka tiri dir hal galiye dulkaan squaysana idinka oo irkaan squaysana oo dowladiiba squaysana oo xuduudiiba squaysana oo qoriba isku sidene oo ciidamada sar fadhiya inaga qorigu qorigu qadad weyn ay isku cabaysan yihiin laakiin dadka reer Jabuutiga halkan degan aan waxba isku sameyn de waxaan u doonanay waa kibir badi nama maaga bilin reer Jabuuti ama gabar reer Jabuuti kan gabar reer Jabuuti ama nin reer Jabuuti oo ina ayo braabu soo to sofarista wal ka soo nana aleya dema jiru waan wada kala aloosa burburanay waga de wagaad weyn waan kala qada waan kala wada aloosa burburanay ina ayo wagaad weyn aad weyn kuuna walwala soo xira kuuna walwala soo xira oo saldhiga dhahay isku nimaadno Sunday kat dah awak na school mana Sunday kat dah esy esy deg deg eh, ada esis tu na sini dah lingkura. Esis, yang wala halal, yang miss kalau school mana doh, lepas afgarto. Ada tu na sini esis, orang laf lepas afgarto, orang miss kalau school mana doh, orang mel deh dia lepas school mana doh, orang nak kui na wal walan deh mana tu asal deh dah. Ogor ogor akay istan waxa way iPhone 8 ka iPhone 9 ka taga soo qaadaan yesu goodo suu goodo iyo qorigooda iyo bikaan ka dooday waxa way iPhone 8 ka istan iyo galeris en 8 ka ay istan taga soo qaada aad baa salaamaya labaad meel kasto oo tin oo salaamaya reer Jabuuti raal noqdo heer Jabuuti raal noqdo heer Burcaan ay heer Burcaan waxa lagu yaqaanaa gobta yaraganimada adiga lagu yaqaanaa heer Burco marka waxaan doonayaa heer raal noqdo geesiguna waxa weeye uniga gartiisa qaata weeye marka la ilaawad khaldan tiidaa waan doon khaldana marka lagu ilaawad khaldan tahay ilaa yes waa run waan khaldana waan khaldamay raal noqdo en afis waan ka baa en afis waan en waan ku qosanaya dowladda reer Jabuuti madaxweynahooda yar iyo weyn waxaan la yeedhay dalacfi dibna isku soo noqon mayno dib oo dambeysa reer Jabuuti isku soo noqon mayno insha Allah bismillah kariim ilaahay khayr bin kubriyna in sida sharaf tale aynu wada deganay in aanu wada degnaano sida aanu wada deganay sharaf tale aanu wada deganay in aanu wada degnaano dadkan kale jaarka aanu ahayna iyaga waxa isku haysana dhulki irki baan isku haysana oo waxaan isku haysana xuduudii baan isku haysana oo quriyaan isku sideena oo anagaas cunayna oo anagaas yiriyeenayna idinku laakiin waad ka dhex baxdeen shanti Soomaaliyeed ee walwaaleed ee cunaysay ee yiriyeenaysay banaan baad ka dagteen oo fadhida idinku bari horeed ogaatiin be anaga iyo raggan waa soo kala dhamaaneena amaan aakhiraas la qabanno ana Ilaahay deys la hortagno amaan isteyno amaan isfaraxno isku biirno Soomaali weyn noqono amaan ku hangoono Soomaaliland noqono ama federaal wax ayaga baan noqono waxaan ku heshiin doonaa wax yaab anaga noo yeelay weey anaga iyo ragga halka joogay ee nuswayno waxaan ku heshiin wax yaab anaga noo yeelay weey laakiin idinku reer Jabuuti dagaalka kuma idin jirin ee anaga khaldanay ee hoobiye khaldan baad ku dhacay hoobiye khaldan baad ku dhacay hoobiyan ridney hoobiye bartan ku wadnay inaan ku ridno talaabiib buu soo dhaca hoobiyaha khaldan aan soo ridney ee dadka fara badan ee maatada laayay waan cabaareena cidii ridayna waan cabaareena waxaan dulaa inaan raal noqdo hoobiye dambo khaladaan aad idin soo dhaacay hoobiye dambe ama ganda ama gantaal dambe oo khalada oo si sharci dareysan idin soo dhaacay ma jiro warwasiida weeydii war ilmaaday rayaal oo ma sidaahay wariyaare uriyaare uriyaare urbisilaahay nimay yogurta lagaataade qirta lagaata lama soo tagnaadoon
lama soo taagnaado la midha aniga la midha hadi ragga qadaad weyntaan soo haysanay laabta isku garaacanayno dalba isku haysana dalba isku haysana dulba isku haysana irkaba isku haysana caalamka ba yaaban bay taalan weeyta sayno soo yigi walaa waxaan dulki bay ku heshiilayeen adna oo sagoon sagoon tan irka aad isla qabtay anuu waxaan garan la ayba aniga qadaad weynta diyaarada naqaaday soo tirta ku soo heshiilayneba qadaad weynay ku diyaarada ma leedin anuu kan diyaarada ma leeyin urtii kartay inoo qaadaya irka idan inoo qaasa horta wax nin walaalayaal dhulka iska joognaa walaalayaal dhulka in joogno qadaad weyn adana waalan aad idinkuna ayna waalan dhulka in joogno nimay dadkan diyaarada lahayn ee kule baldadan diyaarada lahayn kule irkin ku soo shiinaa gowr dadan diyaarada lahayn Soomaaliland iyo Soomaaliya labadeenu indhaad ka meelo soo fadhinaa ni bare bulshada Brabulshada Soomaaliland iyo Soomaaliya isbadaatay dhashid baynahay qaraab ina soo fadhinaa dibla bulshada anaguna ictiraaf aan raadinaynaa idinka dowlad baad raadinaysaan idinka dowlad baad ka luntay anaguna ictiraaf kiba naga lumay marka dariiqaas iska horumarayna dariiqa dhaxan labadeen iska horumarayna laakiin Jabuuti labadeeba way haysataa ictiraaf kiba way haysataa dowladnimadiina way haysataa marka waxaan ku haysanaa wax khaldan ba waan ku haysanaa khaldan aad diglad haasid baan noqonayna diglad qof haasid baan noqonayna diglad haasidin baan noqonayna daa war walaal reer Jabuuti briskina iska cuna marhamna briskina deenana ku caamudeyno briskina nabad ku cuna siriyaaladina iska daawada tii waxaan reer Jabuuti soo galay life weligaa maarka jirin baan walaal ni badan idin war walaal badan idin ilaahay idin barakeey ilaahay barakeey ilaahay barakeey barta waxaan garay la gelinayaa madaxweynaha Jabuuti baan degray la gelinayaa waxaan garay la gelinayaa ugaaska in beesh ciisan barta garay la gelinayaa aan leeyahay ugaas raali noqo hal banku siinaya golo jooga ku siinaya hadaan heer buuxannay halka waan bixinaa in waan naqaanaa dadka in la dilo iyo dadka in la looneeyo iyo dadka in qofka laga qaldan oo dil dil raali geliyo waasna waxaan ku soo idbiyay lagu soo toobaray hooyooyinka yaabahay nagu soo toobreen haddaanu nahay duriyadda reer Sheesaaq dhammaan duriyadda meel kasto ay joogto xaal bin siinaya reer Jabuuti waayo waxaan isku haysanaa ma jirto dadkan ma garanayo irka wareed qadaad weynay kaariyon soo fuula kaariyon ama idinka soo fuula ambuuladiina ambuula kasoo dhirga anaguna murqaha marka soo dhirgayna oo soo jaadayna irkaas ku nimaadno hadda idinku naga ambuula badan soo cuntino cirka naga hor tagtiin dowlad wada helayseen anagu hadaan murqaano aan qaad badan cunno boqol barduuf cunno aanu cirka qabanno itiraaf ku soo yeelayna maan aaminsanin marka reer Jabuuti dadkayaga walwaalan eeyo anaguna itiraaf baan doonaynaa suuqa isku cararaynaa iyakuna dowlad bay doonayaan walaal dowlad ma aragteen walaal maan warag halkaas walaal siimareeyay baa leedii marka waan iska wareersanahay ictiraafkaas iska doonaynaa iyo dowladdaas iska doonaynaa al raali noqdo meel kasta oo joogtiin reer Jabuuti raali noqdo xaal baan siinayaa yar iyo weyn reer Jabuuti raali noqdo waayo waan isku haysanaa ma jirto dowladdii wad haysataan nabaddii wad haysataan deenan briskina ka amudeyna ma aha wax kale oo isku kordhinayna ma jirto reer Jabuuti inaan briskina ka amudeyno oo halka aflagaado iyo cayid la soo fadhiisana ma aha wax kale oo isku kordhinayna walaal ma jirte walaal dawladdiina walaal la wareega walaal shir garay dad maxaa naga soo yeegaysan alla shir garay waa la gaarsiiyo xurriya maxamuud walaal ictiraaf bixinay adoorta walaal dalkaaga nabad oo sameey nabad ictiraafka nabad hadda ka horaysan nabada ayaa ka horeysa Soomaaliya libaax daaqiya dad ku soo horbaxday u cararay libaaxda ka carareeba sunni oran way dhawis xaranayaan ma sunni libaax daaqiya kan daaqiya libaax halkan Yurub todaartan Yurubta iyo Mareykanka iyo wadamada inta nabada ay Carabta iyo shimbiru banaanka fadhiyaan cunta loo daadinaya kama duulayaan hadka Soomaaliland waa iska caadi libaaxyada way joogaan oo nabad bay ku joogaan nabad bay ku fadhiyaan libaaxyada iyo xayawaanada iyo maalinta Soomaaliland aad kii dad ka baxday libaaxyada ka arriba
liba asoon yimid dhaw warni kan boorso istima dhab dibba ku jirtebe liba ha ka urdiibe marka reer Jabuuti waxaan leena one love baan reer Jabuuti u leenahay en kulli en ayda soo aydin inta Soomaaliga baan ka fahmay Faransiiska ma aqaano en Faransiiska kulli iyadana inta ay inta wax isku jiray kulli way isku midun bay haayeen marmaraneya laakiin waxa ay waan qaatay kulli meesha amaan kuma jirin kulli meesha amaan kuma jirin ama Faransiis ha ahaato ama Soomaali ha ahaato horta meesha waxa amaan u deegan muuqday horta ma jirin en when the Reeli gliye whenever saiso sokon ki isaguna odag yar hawaadle ciisa wala whenever saiso isoo wadu ma hawtaqana hawaadle ma hawtaqana inuu yahay hawii hawaadlu way saaqwi adeer hawaadlu wuxuu ka nubay odayro wadaad waa hawaadle oo la diray odagi shiikha wa diray shiikha saaq lawna haristo ila jinada daga yodiga wogay ee dadka Soomaaliyeed ee diinta barayay uu diray hawaadlu diray wuxuu diray diinta sobar heer beledweyn iyo Soomaalida kale ee meesha jirta hor sobar uu soo noqon wayay islaan yar bisa gursaday ku daqaad weyn dib uu soo noqon wayay dib wari aan ka wasugayna odaga hawaadle haafada argaysa ee ku taalan argaysa hawaadle suuqan dheer argaysa hawaadle ma arag odaga sanaga noqon lumay waxa hadlayna si nabada oo sharaf ku jirto oo milga ku jirto odaga loo soo celiyo haddii uu soo celin waydiina si degdeg ah ka soo qaadayna odaga hawaadle ya may walaal reer Soomaaliyeen iska day reer Soomaaliyeen odag yar ciisa la yiraahaa odag yar oo reer beledweynaa weeye saaxiibaan Ibraahim Bishaan saaxiibo kunay en dadku ma ku soo murqaamaan qaadka ma ku soo murqaamaan xiriyada dawladda dadsoma galaan qofku markuu qaad soo cuno fara badan wuu murqaamaa xiriyada dawladdu galaa ama guri khaldama soo galaa odagan ciise maalmi ugu horeeyay life la iska jiro iyo kan kuma ayuu daska soo galaa marka ambulo ka soo dhargay uu murqaansan yahay wuxuu moodayaa inaynu meesha wax kale ku qaybinayno wada iska murqaasano ambulo sagaashka ba cunaya jeebada ku istaagtay ambulo aba ku salaam ya saab ciiso walaal beledweynu joogaa beledweynu ku haystaa udheel beledweynu ku haystaa udheel rabaanta dalafro beesha hawaadle ee beledweyn degan waxaan leeyahay ninka la iska qabto ninka yar ciise la yiraa udheelka weyn kule magaalada beledweyn ee bisha rabaanu sido ee suga bisha rabadaan buu sugaan 19 ka bilowdo kale wuxuu xiray aadna islaam yaa reer Jabuuti meel kasta aad joogtiin walaalayaal raali noqdo ala gaadhsiyo reer Jabuuti fiidiyowgan qiimaha iyo sharafta badan ala gaadhsiyo madaxweynaha reer Jabuuti waxaan leeyahay madaxweynaha raali noqdo kulli de filimaanta aad kuma daawanay dukuma soo gaadhin siraadkaygii kulli Ismaaciil oo siraadkaygii dukuma soo gaadhin adiga siraadkaygii adigu soo gaadhay Ismaaciil oo dadiga ku dhaaw dar raali noqdo sultan haddu soo gaaray dad israad ka dadiga ku dhaado raali noqo ku dhaado madaxweyni madaxweynada sharaf la baatay madaxweynaha creative shanta Soomaaliyeed ugu sharafta badan baatay in dalba iska haysta nabad baad kuma musha ama xukun ku hayso ama ay ku dhiibtaan anaga waxna kama gelin waxna galay ma jirto wax allaale waxna galay ma jirto dawladdaada iyo dalkaaga iyo shacabkaaga waan ku qaldana aniga iyo intii la socotay dareer Soomaaliland ba magaar haa noqo ya maay nabi hay walaal ciise inama caayo ciise inama caayo ciise wadayro iska miskiino iska waalan xiriyada dawladdu galaa in habeenku aan bulo cunow waayinka weliba weekendiga u badnaata weekendiga hadduu aan bulo cunan ninka lama hadlaba wuu iska socdaa waa iska saxaafi tabliiq buu iska galaa life ta taydan buu ka baxayaa life kale u galaya waa tabliiqi ku socoto meelaha ilaahay dadku soo mashaajiga dema qabtaan isagu life ta loo wareega life ta facebook bisa loo wareega anoo kanoo ka baxayna ani ku maaw mu soo galeen wa isaga 20 kale way dareer beledweyna ana amal kale baheen be amal kale ma ayaan dadka ay sasiraadaya ay isugubaya ama maamuliyo dabca sardi oo gaaminaya ma isugaan ba guraaga xitaa ma dhageysteen warkan ciise
quraanka ma dhageysto quraanka ma dhageysto wuxuu sugaa dab casar iyo maamuliyuun buu sugaa haduu waayana aniga iyo daar cala soo iyo dadka sugaa meelaha cidda ka riida kasada xumo hadaba waxaa soo qortay habeenka samar reerbada caaysaaye hadaba caawa reeri baan raali geliya bilo soo raali geli oo caydin naga dee nuu dad nuu horta yeedhay dadkeena soomaalidu waa dad siraada waa calool istaag gaas bay qabaan macaan bay qabaan way siraadan yihiin soomaalidu waa istaajiye boorta oo bal caadi iska dhiga soomaaliyan macaan qabin ma jiro soomaaliyan gaas qabin ma jiro soomaaliyan bari xanuun qabin ma jiro waxaan iyo xanuun horta agu nooga yimi toma ambulada mise waa garaabada talo labadaas mid wataa ama waa garaabada ama waa ambulada waxaan oo siraada dee waxaan oo macaana waxaan oo adduladinkii leeyahay kaliya xanuuna romatiisina odayaashu soomaaliyeed markay ku tangaadhaan maba kacaanba bakoorad weyn bustaa bakoorad weyn bustaa mama kici karaaba guriga markaa timaadiedna waxaa la kulanaya aabaaba imanaya seexo warya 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 aabba imanaya seexo aabba imanaya seexo nin aabbii ka baqayaa tabe nin aabbii ka baqayaa todda ka carrayaba nin aabbii ka carrayaba tabe ka baqayaba war maxamed waxaan u sababay ana weydiine af qadhuma ba soo dhigaysa dar halida qaado maxaa kugu shababay maxaa kugu shababay reer Jabuuti badan kooda raalida way qaateen dadka sharafta lahayn u gaadhsina way qaateen laakiin noocaagaas kuladgi noocaa raali geliya ma jirta noocaa dhufta dalgu tufaata dadkii sharafta lahaa raalidii way qaateen war raali gelinay ilaa caawu dhiman hadlaynay raali noqon loo yahay dir Jabuuti oo dowladdiinu meel kastaa joogtiin raali noqo walaalkiin waa miskiinkii alle Ilyasaga sabruucaydna raali noqda one love ala shargareeyo aad baan islaamayaa een waxaa ka dambeysay fidiyowga dad ka dambeeyay inaan soo duubo aad baan uga mahadnaqayaa ay kow ka tahay hooyadeen macaan aan ifka ugu jecelahay een number 2 uu ka yahay aabahay aan ifka ugu jecelahay iyo saaxiibada iyo family-geyga ay dadka ixtiraamo ay ka mid yihiin Cabdiqani Xaaj October dad fara badan oo dhar ruuca ba ka dambeeyay barnaamijkan inaan soo duubo ugu jiray xagga dambe ku jiray aad iyo aad baan idiin salaamaynaa meel kasta aad joogtiin raali noqon reer Jabuuti dadka kale aan soo haysano ee Soomaali weyn een cirkaan isku haysanaa dhulkaan isku haysanaa xuduudiban isku haysanaa qoryaan isla hor fadhinaa een ma jidho walaal way jirtaa ma jidho walaal way jirtaa waan murmaynaa cirkaan isku haysanaa cirkaan waxaan u raacnaa garamayno xitaa diyaarada ma haysano cirka u raacno dhulkii waan ku heshiin weyn laakiin waxa la dhimay waxaad ku heshiinaysaa cirka cidina geel lahaydna gadda garanmayno maxamedow samaad diidin maxamedow maxamed cumar xasanow samaad diidin raalidii hadaba berlin baan joogaa Ilyas eges burca la yidhaahaa nin reer burca baan ahay caasimada jarmalka aan deganay ii kaalay waxaad ka qaadida faa'iida berlin baa deganay aniga ii kaalay hadaad raalidii diiday berlin hadaba ii kaalay aniga labada dhagood baan qaasaraya labada dhagood ma aragtay bilaadanku wax ka maqla ma aragtay labada ilaahay ugu talagalay dadku inay wax ka maqlaan inta kala jiraan jeebka salada ku ridaya adoo bilaa dhagaalad markaa raalada qaadanaysa aan dhagaba lahaynba adoo laba dhagood wax lagu maqla lahaynba raalada qaadanaysa walof aad baad islaamayaa meel kasta aad joogtiin boqortooyo raalida la qaato warna soo qaban mayna naga maxaan ku soo qabanaynaa dad baro raali gelinaynaa waxaad rabtaa imika inaad cay iyo siraad iyo balaayad inaad sii gelisid baa rabtaa inaad cay iyo siraad iyo balaayad inaad sii gelisid waad naga xanaajisid waan dad raali gelinayna imigaan aano aan adana dib u soo tufno raader nagat raader waan weysa qabnaa adana nagat kan ku ducaynii adeer waan weysa qabnaa adeer weysa noo dhowran adeer weysa naga jabin barba waa naga daaciyaar ku ducaynii warta kaalay warta miyaan ku xidhaba qof caadi iyo kumooyo caadi warta batidbe waan go socotaawne baalkan inuu jeel la yarta moogti left war waxa reer miyiga maxaa war kaaray shawniga wan rafaanba ninkan maanta la leh iyo soo marfuuca qalanba war the left jeel bay leedo heesta left loo qaaday ma arag heesta left loo qaaday uu sameeyay abwaanka weyn ee la yiraahdo in Sir Maxamed Umar aan barta ku salaamayo walaalkaya oo aan dadkan aad taageera hees buu left uu sameeyay ay darusal ahliye ba qaada heesta soo dhageysu ya
kii ka soo horjeestay bay yiri wuxuu kii ka soo horjeestay fikirkoodana jail bay sameysteen blog ay galiyeen hadda aniga tagayna qaadan weyn dan u jail baan leeyahay weyndi oo qabina ma buuxsamay wallahi inuu buuxsamin facebook laakiin shan kun buqaa isaga laakiin ma buuxsamay wajanaba ma janaba buuxsamayse ma janaba buuxsamayse blog wajanabe ayaala koronto aad iyo aad baan suldaanka u salaamayaa in kulaadiga ku dhaadu ilaa xalay aad badi ilaa xalay caysi aad badi maagtay te ku dhaadu inaad raali gali oo ku dhaadu inaad soo dhigo facebook gaaga ilyas egas burco walaalkay wuu ku raali gelinaya danan iska dhig nin iska dhigo xuniyo buuran dayeyo xiniyaan kugu soo hor fadhiistay aan kugu raali geliyay profilekaaga soo saaro sawirkayga profilekaaga soo saaro sawirkayga ama life soo gal ama life soo galooday ilyaa walaalkay ilyaas egas burco raali noqo annaguna waan ku caynay adna wadna caynay ha ama sida ka dhow baan kuu sheegayaa profilekaaga sawirkayga saaro saddex shaba dewel aan isugu qalbigu deegi qabowgu ila waniga aadna qalbi ila qalbigaaga waniga qabowjiye ila qalbigaaga waniga qabowjiye ha ha waa dhamaatay dereer jabuuti oo reer jabuuti raali gelintii way qaateen war ciise anagu heshiin mayno odagaaga yar een ciise war een odagaaga yar ciise een waxa la yeeyeen xawaadle war niyo baraagno waxa la yeeyeen ugu soo qafilin dagaalkii xalay mar deeyeen ugu soo qafilin yaaka fodhigsamay xalay istoon ma deeyeen ugu soo qafilin odagaaga yar waalan deereer baladweyne oo inagu dagaal halka baynu ahanayaa bartii baynu taagnaaysa hadda dagaal dagaalku halka baynu taagnaaysa dhulkii baynu ku heshiin weynay imigana cirka la dhigabta cirka la dhigabta cambuulo badan soo cun ana aad baan soo murqaamayaa keenay cirka hortaga keenay cirka hortaga maalinta cirka ay ka hortagtid waa maalinta dowlad kugu dhowday aad dowlad noqonaysid soomaali weyn aad midaynaysid ana maalinta cirka ka hortago waa maalinta weeye soomaalan calankeeda keenay aad baan salaamayaa meel kasta aad joogtiin wan loo faan idin leeyahay khalad kuu dhacaa nabadgelyo habeenka idin macaanaado habeenka idin macaanaato boqortooyo inta xumaa jecel iyaga u taalaa inta xumaa jecel iyaga u taalaa anagu inta wanaagga jecel baan ku hadlaynaa inta wanaagga jecel baan ku hadlaynaa ayaa raali gelinayna inta xumaa jecel ay nagu soo biira gruubkayga nagu soo biira life soo gala dadka aflagaadeeya dadka maaga laakiin inta samaa jecelow raali noqo walof baan idin leeyahay dhammaantiin ala shargareeyo meel kasta ay joogtaan ala gaadhsiiyo videogan habeen fiican.